halkani waa xarunta lagu xanaaneeyo isla markaasina lagu koriyo agoonta ee loo yaqaano xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa waxaana goobtan saaka ku ciiday boqolaal ka mid ah carruurta ku dhaqan goobtani kuwaasi oo farxadda iyo damaashaadka munaasabadda Ciidul Fitriga ay la qaybsadeen mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda Alpha Trust iyo waliba mas'uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland sidoo kale waxa qayb weyn ka qaatay ganacsatada siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin kale kuwaasi oo deeqa kala duwan soo gaarsiiyay carruurta si ay ula farxaan carruurta dhigooda ah ee dunida muslimka ku ciidaya waxaana goobta ka hadlay Cumar Faaruq iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday hay'adda Alpha Trust kuwaasi oo hambalyo u diray munaasabadda ciidda carruurta goobtani ku dhaqan taariikhda buugiga ay gashay taariikhda buugiga noloshayda ay gashay sababtoo ah farxad waxa ugu filan waxay tahay inaan arko dool cadeynta ilmaha oo kala ah ilaahay subhanahu wa ta'ala fadligiisa waan ku faraxsanahay dhammaan agaasimayaasha يعني هيجان قيمها بدن شرفت بدن دولتنimada ka muuqata wanaaga ka muuqata sidii wanaagsan isku xeelaan aad iyo baan ugu mahadcelinaya sharaf iyo qiimo bogaadnaa mudantiin ilaahay subhanahu wa ta'ala idin xifdiyo sidoo kale waxaan u mahadcelinaya waxay tahay Alpha Trust aydan qayb ka ahayd eedsiinta barnaamijka walaalaheena halkan ku ciiday ma sha Allah ta'ala waxa la soo koobi karo marnada dadka sharafta leh oo soo garab istaagay carruurta maanta qolada ka muuqata hadii aan nahay hay'adda Alpha Trust cid walbo ama cid walbo wax sadaqaysata waa loo baahan yahay in dhulkiisa laga warhayo waa loo baahan yahay dadka muxsiniinta carruurtan ay dhaleen markina maanta u baahan in la garab istaago carruurtan oo kala in la soo garab istaago waxaan leenahay cid walbo jecel wanaaga dad walbo muxsiniinta cid walbo wax dhiibatay ilaahay markina ajir iyo xasanaad ka siiyo maalinta yawmul qiyaama ilaahay miisaanka ay saaro lama soo koobi karo farxadda maanta anaga dareemayna oo carruurtan la faraxsan quruxda ka muuqata marnaba la soo koobi karo waxaan ahay aaba Soomaaliyeed markaan arka carruurtayda kala wallahi geesteeda waxa iyaduna goobtaasi ka hadashay agaasimaha maamusha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa Caasha Maxamed Qaalib waxaanay u mahadnaqday dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay ka farxinta carruurta yaryar ee ku nool xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa dhalinyarada miidiyaha ee ka socota telefishinada iyo idaacadaha kala gedisan ee Soomaaliland waxaan idin leeyahay ciid mubaarak iyo carruurtayda iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak maca ciidayn kulli caam wa antum bikhair waxaan jecelahay marka u horeysa halkan inaan uga mahad celiyo dadkii ka qayb qaatay xaruntan agoomaha carruurta ku jirta inay farxaan oo si weyn u farxaan oo ay ka mid yihiin oo Allah jazakallahu khayran waxa ka mid ah madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland ganacsadaha weyn ee Cali Omar Amid Foundation hay'adda Al-Khayr Dr. Mahdi Children's Hospital Alpha Trust Taakulo siyaasi Jamaal Cali Xuseen oo maanta isaguna la ciiday xarunta agoonta isagoo waliba sida xalawiyaad waxaan isagana ugu mahadnaqayaa inuu ka farxiyo carruurta iyo dhammaan dadkii ciidiyay ee ka qayb qaatay ee aanan halkan ku soo koobi karin magacyadooda waxaan idin leeyahay jazakallahu khayran aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa waad ka farxisaan carruurta waxaan idinka abaalin doona Ilaahay Maxamed Cumar Daariq RTN Hargeysa